magaalada Baydhabo waxaa maanta dib ugu soo laabtay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ugu socday tababar ku saabsan habraaca doorashooyinka iyo qaabka ugu wanaagsan ee deegaanada Koonfur Galbeed uu qabsoomi lahayd doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya 2020 ilaa 2021 iyadoo la raacayo heshiisyada iyo habraaca lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo Shaati Gaduud Airport oo guddigan ay ka soo degteen waxaa ku soo dhaweeyey xubno ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo soo gaaray waxaa horkacayay oo hoggaaminayay guddoomiye ku xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Nuurdiin Ibraahim Aadan. Soo dhaweyn kadib waxaa marka hore saxaafadda la hadlay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin oo sharaxay howlaha laga sugayo. Federaalka oo heer state oo geegma raadisa magaalada Baydhabo dib aan ka nagadeen marka maydanka faraxsanaa ma raadisay inuu yahay dhawayna elborka Shaati Gaduud airport iyo in badan ma raadisay howl badan kama qoonaya magaalada Muqdisho howlahaas oo in badan tababar iyo ma raadisay barnaamijyo badan isku jiraan iyo magaalada Muqdisho may buuxaan kama qoonayaan degeeg may buuxaan suurtagalnimo may buuxaan dib aan ka nagadeen magaalada Baydhabo siyo may buuxaan raadisan bal badan howlagiisa may buuxaan caadiga ahay marka insha Allah ma rajaynaa kulli dabaan shaqo badan sugayd oo idin adiga sugayd insha Allah ilaahay meen ka toogan may buuxaan shaqo may buuxaan ilaahay la garab gala. Guddoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga Nuurdiin Ibraahim Aadan ayaa waxa uu sharaxay ujeedada safarkooda iyo weliba howlaha loo igmaday ee doorashooyinka labada aqal waqtiga ay ka bilaabayaan Koonfur Galbeed. Hordhac hadda aan kugu sii sheego, guddigu wuxuu u yimid inuu guto waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ee ahaa doorashooyinka hirgelintooda 2020-2021 oo heer federaal ah. Insha Allah guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha ay soo aadan, wuxuuna ku dadaali doonaa sidii loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh, quality leh, dadkii deegaanka iyo ummadda guud matali kara, khaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka ugu horeeya aqalka sare uu ku xogo golaha shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay. Waana isku dambeyn doonaa, waana isla wada shaqeyn doonaa. Aadna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Kolleytaba waxa weeye shaqo badan baa in dhex mari doonta insha Allah. Waxaan rajeyni doonaa inaan mar kastaba si joogta xiriirkeenu uu sii sarreeyo insha Allah. Magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed ayaa si weyn looga hadalhayaa qaabka ay shaqada u bilaabi doonaan guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo, iyadoo dad badan oo musharaxiin ahna Baydhabo iyo goobaha kale ee Koonfur Galbeed ay ku soo qulqulayaan. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.